عقال odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Togdheer oo shir jiraayid ku qabtay magaalada Burco ayaa cabasho weyn ka muujiyay kiis ay maxkamadda sare ee Soomaaliland ku xukuntay oo ahaa shilal ka dhacay magaalada Burco iyagoo sheegay inaanu meel ka soo galin kiiskaasi waxaanay baaq u direen madaxweynaha Soomaaliland iyo waliba gudoomiyaha maxkamadda sare waxaan leenahay waxa lagu xukumay kiis xaq darro ah annagoo beesha badeed iyo culuw ah oo aanan ogeyn meel uu ka yimaana waruhayn cidina ogeysiin cidinooga ergoon gobolka aanu joogna aan soo marin lagii maxkamadda dushuba maxkamadda sare ka maray cid sidee garan mayno maxkamadda sare geysay baguntiga baciid baa guntiga ku sidatay garan mayno anagu meel naga dhaafay gobolka meel ka dhaafay mana qabno subadu leeyahay sawir culeey midna ma qabno waxmaanu dilin waxmaanu jiirin wax kale maanu geysan kiiskaasi ma naaga yimi waa garan la ogsiinayna wasiirka cadaaladda og baanu siinaynaa waxaanu kala ogsiinaynaa madaxweynaha in kiiskaasi xaq darro nagu yahay kiiska xaq darrada ah ee suuqa madow lagu soo malmelay ee aanna joogin ee waxaanu dhinnay aanay jirin ayaanu ka cabanaynaa waxaanu ka cabanaynaa marka hore ilaahii ina abuurtay marlabaadka waxaanu u sheegaynaa cabashadayada ummadda reer Soomaaliland ee waxgaradka siiba xukuumadda madaxweynuhu ka mid yahay gudoomiyaha maxkamadda sare ka mid yahay wasiirka cadaaladda ka mid yahay ka arrimaha gudaha ka mid yahay labadaanuna suuq god guriga madow galay ee waxa nagu soo fuliyay ilaahayna waanu uga dacwoonaynaa xukuumadda Soomaaliland waanu uga dacwoonaynaa gacan wax kumaanu dilin gaari wax maanu jiirsiin geelaanu leenay wax kuma didin daaraanu leenay wax kuma dumin meel nooga yimi ba garan mayno sabab ma noomani qaata baan la leeyahay qaata ma qaadanayno gobolkana lagama soo darin raaxfaanku naguma soo darin taraafiigu naguma xukumin kiiska maxkamadda sare garsoorayaal kamida ayaa idin soo galiyay baa nala ku yiri kamanaan hadin nalooma yeedhin meeshay judgment ku ridayeen maanu joogin waxa aanu leenahay gudoomiyaha maxkamadda sare arrinka ha farageliyo go'aan waxa naga ah kiiska dib ha loo eego ha naloo ku yeedho ha naloo ku yimaado suuq madow aanan joogin baa laga soo xukumaya taasina wax dhaqanka islaamka iyo dhaqanka bini'aadamka midna ku wanaagsan ma waxa naga go'aan aanu leenahay kiiska ma qabno yeelina mayno hana gala hadlo shariicada islaamka ku goona islaamka guurtidaanu ku goona kala madax banaan bay ahaayeen annagu mulki ahaan baanu gaariga markatuuga u lahayn shilku cidda uu ka yimina waa tigta dhacday ee labada nin ku dhaawacmeen ee ay ilaahay dhaawac inta le ku gaaray waxay cod dheer ku sheegaysaa inaanay marnaba aqbali doonin go'aanka sharci darrada ah ee ka yimi maxkamadda sare ee Soomaaliland go'aankaas oo runtii sida horeba loo sheegay mar walba ka hor imanaya qaanuunkii dalka u yaallay iyo shariicada islaamka waxaan ka cabanayaa cadaalad darro anigoo gobolkii wax ka dhaceen aan marnaba la iga yeelin maxkamadna ku jirin maxkamadda raxfaanna la iga yeelin ayaa maxkamadda sare xukunku u gudbay nimanka labadii nin ee istacweynayay xukunkooda u gudbay maxkamaddii sare in Axmed Diri Qaalib la ilaahay in Maxamed Faarax la ilaahay oo la isla garanayo dee laascaanoodba gubay ayaa xukun meel madow la galay way u soo dareen laygama hadlin kiiska aanu ka cabanayno wuxuu dhacay 4 sanadood ka hor buu dhacay 4 sanadood imika laga jooga laanta nabadgelyada wadooyinku maray maxkamadaha gobolka Burco maray ta gobolka Tarxaanka waa maray shil buu ahaa shilka waxa galay gaari yar oo tiga oo leeyahay ninka la yiraahdo 5 inankiisina waa waday waxa ku dhaawacmay walaaladayo waanu ducaynayno in Ilaahay shaafiyo Ilaahay caafimaad siiyo oo talkaya ayaa dhaawacayna halis oo Ilaahay iyo barales ku gaaray gaariga la leeyahay inanka aan anigu odaga wahay baale ee maanta na dhex fadhiya intaas oo xaqayb la lahaa talkiya dhex fadhiya gaarigiisaas waxa ma geysan wax ma marin gacanta wax laga ma geysan
laba gaadhi oo ilaa dhowr iyo 10 mitir isu soo gaadhi bay ahaayeen waxaan leenahay gudoomiyaha maxkamadda sare waxaanu kugu naqaanay hawlkar waxaanu kugu naqaanay cadaalad inaad taqaano waxaad ahayd aqoon-yahan xilka waa lagu aaminay hadda maxkamadaadii sare awooddaadii waxa ku adeeganaya garsoorayaasha hore loo soo sheegay maxamed faarax iyo axmed diiriye qaalib iyo qaar kale oo iyaguna la mid ah mahad cali goodir star TV burco